lacag dhan 30 kun oo doolarka Maraykanka ayay bulshada gobolkani Awdal ku wareejiyeen. Hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee loo yaqaano Asharda, qadarkani lacageed ayay bulshada ugu talagaleen in wax looga qabto amase lagu dhiso jidka isku xidhaya magaalooyinka Boorama iyo Lowyacado. Dhowaan ayuun bay ahayd kadib markii ay hay-adda jidadka gobolada Awdal iyo Salal ay guud ahaanba bulshada gobolka Awdal ilaa ganacsatadaba ugu baaqday in si wada jir ah looga qayb qaato qaadhaanka waddadaasi weyn ee isku xidhaysa magaalooyinka Boorama iyo Lowyacado. Kulankii maanta, lacagtani ay hay-adda kula wareegaysay ayaa wax goobjoog ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee hay-addaasi iyo sidoo kale bulshadii iyagu wareejinaysay qadarkani lacageed ee 30 kun ee doolarkani Maraykanka. Dee ilaahay noo suurtagaliyo oo ilaahay noo aqbalana waa ka sii ballaaran. Maanta marka waxaynu ku tallaabsanayna waxa weeyaan tallaabada hadba intii ilaahay noo qadaraynu qaadayna waxaynu maanta dhabarka u ridaynaa waxa weeye Boorama iyo Qunujeed. Aanan ka fadhiisan doonin maantana ay tahay iftitaaxiyo bilowgii oo ay noo bilaabi doonaan insha allahu tacaala guddidii Asharda ee arrinta soo waday oo iyaguna qaadhaankii maanta ay ku bilaabi doonaan biidnillaahi tacaala. Marka ummadda horta Boorama degan waxaan u sheegaynaa arrintaas dee inay dowrkeeda yeelato iyo maaragtay muhiimadeeda inay yeelato. Waxaan halkan boorkaygii ku talagalay inaan qaadhaankiina lagu qoray aanu halkan ka bixinno ilaahayna ha naga aqbalo. waa xaji ciise maaragta insha allah ilaahay ka aqbalo jazaallahu khayr. waana gudoomiyihii guddida Asharda garanshan boorka kala khayr insha allah allah idinka aqbalo. wadada waxaa loo qabaa baahi weyn baan u qabaa ilaahay dowladdii horena hadday xasuusan weyday inagoo Soomaaliland la soo noqonayna inaan iyada kow ka dhignay hay'ado weli ma xasuusanna imi ka xasuusanayna baan u malaynayaa ilaahayna waafajiyo inaan imika u jeedno oo wax ka qabsano ummada kalena ku soo jeedo. imika laysaxay lacagta la qorsheeyay waxay noqonaysay 3 kun bay noqonaysay ayay noqonaysay. marka waxaan hadda cash ugu dhignay saacadda aan joogno 12 kun baan ku dhignay gacanta 12 kun ee dollar waxay noqon doontaa inta hadhay in aan toos ay ugu soo shubaan account-ka duruufo caafimaad iyo qaar dibadda kuma qanbay noqdeen guddiga boorku. marka horta ilaahay waa ugu duceynaynaa inuu ajir abaar ka siiyo shacabweynaha gobolka Awdal iyo qaadan bixiyaashii iyo dadkii ganacsada ku qornayna. waxaan leenahay walaalow waa idinka arkaya in daacad laga yahay oo runtahay waxaan qabanaynaa. waa kuwa tijaartii waaweynada gobolku ay soo dhaqaaqeen jeebkooda iyo xooggooda muruqooda dhididkooda maanta ay bixinayaan. waxaan rajaynaynaa dhammaantiinba intiina kale ee naga maqan inaad sidaasi leeg samayn doontaan oo aad qaadaanka ka qayb qaadan doontaan ilaah idinkii insha allahu tacaala. waa nuux kadiya telefishinka caalamiga ee Star Boorama.